bismillaahi raxmaani raxiim ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada guldegab wafdiga injineerada kala duwan ee ka socda wasaaradda howlaha guud ee dowladda puntland oo maantay halkan u yimid inay bilaabaan mashaariicdii JBLG-ga feasibility study-goodii ama u kuurgeliddii meelihii mashaariicda laga bilaabi lahaa. Hadda waxaan joognaa sidaa ujeeddaanba wadada weyn ee laamiga ah ee sannadkii dhaweytay laga hirgeliyey degmada guldegab ee sannadkaana haddii alla idmo 2022-ka. Waxaan jecel lahay inay noo qabsoonto ama la hirgeliyo waddo hal kiilomitir ah iyo mashaariic kale oo kala duwan oo ilaa 8 mashaariic oo kale oo iskugu jirta waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo, taasoo iskuullo badan wax looga qaban doono, deydad loogu dhisi doono, la ballaarin doono, iyo goobo badan oo caafimaad oo ayagana health boosyo iyo MCHyo la dhisi doono, haamo biyo iyo ceelo la dayactiri doono. Runtii wax weyn bay annaga inoo tahay. Maantay halkan baan dhammaanteen annagoo isku duuban, faraxsan. Waxaan leenahay hambalyo bulshada reer guldegab. Waxaan rabnaa inay baraarahaas iyo rayrayntaasi nala wadaagaan. Inta mashaariicdaasi socoto, waxaan rabnaa inay garab istaagaan maamulka iyo dhammaan qaybihiisa kala duwan, ciidamada ka shaqayn doona, kulli inay shacabku garab istaagaan, wax allaale wixii ku keenaya mashaariicdaas dhibaatana inay ka hor istaagaan. Runtii waa horumar baaxad leh oo dhinacyo badan taabanaya degmada ka socda. Bulshada reer guldegab waxaan rabnaa inay sidaas u fahmaan, inay ka shaqeeyaan dhankooda. Sannad walba runtii waxaa laga fuliyaa degmada mashaariic aad u ballaaran. Labadii sano ugu dambeysay waxaan dhihi karaa waxaa ka fuliyay mashaariicdii ugu badnayd degmada guldegab. Waxaan rajaynaynaa in sannad walbana sidaasoo kale loo sii wado. Waana dareemi ka dhan degmada, waad ka arkaysaan dhammaantiin horumarka baaxadda leh oo ka socda. Waxaan rabaa halkan mar labaad iyo mar saddexaadba injineerada oo runtii safar dheer noo soo maray inaan aad uga mahadcelinno shaqada ay hayaan, inaan soo dhoweyno mar labaad. Soo dhowaada guldegab waa degmadiinnii, in badan baad ku soo laalaabateen, waana nagu soo laalaaban doontaan. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo injineer Faarax oo ahaa injineerkii hogaaminayay injineerada. Guddoomiyaha degmada guldegab iyo tiimka dowladda hoose ee degmada guldegab, tiimka injineerada wada socona ee ka socda wasaaradda howlaha guud iyo khaas ahaan mashruuca JBLG, saaka waxaan guldegab ugu joognaa inaan maaragtay sameyno feasibility study-gii mashruuca JBLG sanadka 2020. Baahiyihii ay soo gudbisteen degmada guldegab, waxyaalaha aan samayn doono saaka waxaa ka mid ah, halkan aan taagannahay waa waddo ka mid ah waddooyinka ay sanadka soo gudbisteen. Waddadan waxaan ku samayn doonaa insha allah inaan sarfeygi ka qaadno oo maarata kabacdina si dhisaynkii waddada loo sameeyo. Waxyaalaha tiimku kale mari doona waxaa ka mid ah qaybo kale oo mashaariic kale oo ku jirta isla mashruuca JBLG, qaybtiisa LDF-ka oo ay ku jirto iskoolka guldegab primary school iyo health post-iyo oo ka mid a dhammaan maaragtay baahiyihii marka ay soo gudbisteen degmada guldegab. Dhammaantood waa mari doonaa, waxaan samayn doonaa xugururin fiican si maaragtay insha allah maaragtay aan maaragtay u gudagalo mashruuca maaragtay dhisaynkiisii iyo arrimahaas iyo qiimeyntiisii. Dhammaan duqa degmada guldegab iyo tiimkiisa aad baan uga mahad celinaynaa. Insha allah maaragtay waqti fiican baan la joogi doonaa. Dhammaan waxaan rajaynaynaa maaragtay bulshada reer guldegab inay mashruucan ay ka qayb qaataan qaybtooda. Insha allahna magaalada wuxuu usoo maaragtay kordhin doonaa bilic iyo dhanka maaragtay infrastructure-ka. Marka guddoomiye, insha allah anaga warbixinteyda intaas ku kooban tahay. Waxaan soo dhoweyneynaa tiimka injineerada ka kooban ee ka socda wasaaradda howlaha guud ee dowladda Puntland oo shalay nagu soo booqday degmada guldegab. Sida mas-uuliyiintii iga horreeyay ay sheegeen, u yimid inay qiimeyn ku sameeyaan iyo feasibility study
meelihii laga fulin lahaa mashruuca JBLG-ga sanadkan 2022 hadii aan la idmo. Hadda markan waxaan joognaa goobtii aan ka dhagax dhignay laami, waddo laami ah oo 1 kilometer ah oo jidka laasaha ah. Sanadkii hore waad ogeydeen in aan waddo laami ah ka dhisnay mashruucaas isaga oo dhinacyada arrimaha bulshada waxyaabo badan laga hirgeliyay oo bulshada faa'iido u leh, sidii waxbarashada wax looga qabtay deegaanada degsiimooyinka Galdogob iyo magaalada gudaheeda iskoolada ku yaallay, xarumaha caafimaad iyo xarumaha biyahaba. Sanadkanna sidii oo kale weeye hadii Ilaahay idmo, ilaa 8 mashruuc oo aad iyo aad u waaweyn oo bulshada horumarkeeda wax weyn ka bedeli doona hadii Alla idmo ayaa mashruuc uu taarget garaynayaa. Waxaan rabaa marka inaan wadadan saaka hadda lagu sameynayo qiimeynta dadka degan ee xaafadda Waaberi in ay ka qayb qaataan. Ugu horreyn waxaan rabaa inay jidka baneeyaan meelaha la calaamadiyay intii aan ciidanku ka dumin ayagu ay sii baneystaan, shirkadaha korontada biraha ka taagtaagan ee laambadaha inay ka saaraan, jid waafi ah oo qurux badan oo inagoo dhan aynu ku faa'iidno ayaa laga dhisi doonaa hadii Ilaahay idmo. Marka shaqada ugu horreysa la idin karaa waxa weeye jidkaas cabirka loogu talagalay inuu nadiif yahay, cid degan iyo cid shaqo ku haystaana ayna jirin. Guud ahaan waxaan rabnaa mashaariicda dawladdu ay ka waddo degmada in shacabku soona dhaweeyaan, garab istaagaan, waa hanti iyagu ay leeyihiin, ay ilaashadaan. Muhiimadda la doonayo intaas weeye, waxa ogtiin sanadkii hore in degmada maamulka iyo xaafadaha iyo shacabka ganacsato iskaashanaya ilaa 4 waddo oo carakaawa inaan isku tash ku samaysanay, kharash aad u fara badan aan ku bixinay, kuwaasoo wax ka bedelay bilicda iyo quruxda magaaladan caasimada ee Galdogob. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa inta in la eg oo wadooyin ah in aan samayno. Waddada Islaamiga marka laga soo tago ilaa 4 waddo oo kale oo jay ah ayaa noo qorshaysan inaan sanadkan dhammaadkiisa ilaa sanadka ku xiga bilowgiisa aan ku dhammayno. Marka waxaa la rabaa horumarkaas baaxadda leh ee socda aan wada leenahay inaan wada ilaashanno oo ka wada qayb qaadanno. Hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd nadaafadda, hadday ahaan lahayd martida iyo fuudda soo dhaweynteeda, hadday ahaan lahayd contribution-ka laysaga baahan yahay bixintiisaba, intaba waxaan rabnaa hadii Ilaahay idmo in bulshadu nagala shaqeyso. Sanadkan 8 mashruuc la hirgelinayo oo dowladda qoondaysay waxaa ku jira xarumo caafimaad oo laga fulin doono deegaanadaas xuduudka xaggeeda jira oo baahi weyn u qabay oo bulshadaas ay codsadeen.